kulankan ay maanta isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda Kenya iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxa lagaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xiriirka ka dhaxeeya labada dal sidii loo dardargelin lahaa heshiisyadii hore ee u wada gaareen Soomaaliya iyo Kenya kulanka waxa qayb ka ah xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya iyo sidoo kale qosulka guud ee safaaradda Soomaaliya dalka Kenya ahna ku simaha guud ee safaaradda dalka Cali Maxamed Sheikh Cali Bagadi the list of bona fide holders of diplomatic passports with regards to the development of user friendly documents by the immigration and customs for use by the communities living along the common border to facilitate ease of movement of labor of goods and of services we are yet to review the regulations governing the referred visa regime to enable immigration and customs implement this directive but we are working very hard on it on the initiation of direct flights between Nairobi and Mogadishu this has already been actualized however Somalia is seeking further direct flights to Mogadishu by Kenya Airways and I can assure you that consultations have been ongoing and will continue until we find a resolve that issue as well additionally Kenya is also assisting capacity building in aviation the aviation transport about 250 Somali officers have been trained at the East African School of Aviation in air traffic control the next step is the practical application of the knowledge that they have acquired on the technical support through training of 200 nurses 200 teachers and 100 administrators the Kenya government through the Kenya Medical Training College is preparing to take the 200 through a 2.5-year enrolled community nurses course in 4 batches of 50 students each beginning September of this year The Ministry of Health has identified and is in the process of setting up a college in Garissa for this purpose. It has, however, not factored this training in the 2017-2018 financial year budget and therefore requires about 59 million to commence the training. This which amount will cover the cost of tuition and boarding, which is something that the government is working on and will be provided to the Ministry of Health. The Ministry of Foreign Affairs, Africa and AU Directorate has also included this training in our work plan, for funding through our technical fund. Additionally, I would just like to say that we have agreed today amongst the two delegations that we will continue our consultations and that we intend to hold a fully fledged JCC in Mogadishu in October of this year. At a date to be mutually agreed between our two delegations and conveyed through diplomatic means. So once again, Your Excellency, I'm delighted that we're able to do this. I think this underlines the importance of the relationship between our two countries, which our heads of state have directed us to ensure continues improving until it reaches the highest possible level. Thank you very much. And I'd like to welcome you now to address all of us, including the media. Mahadsantihiin aad iyo aad ayaan mahadsantihiin sidaad arkaysan galabta magaalada Nairobi waxaan ku qabannay shir ay ku wada hadlayeen labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Shirkani waxa weeye shir ku saabsan oo daba jooga labada madaxweyne kulanka ay ku yeesheen magaalada Nairobi bishii March halkaas oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay ku heshiiyeen qodobo badan oo dhowr ah. Marka ujeedada shirkani waxay ahayd guddi isku dhaaf ah oo ka socda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya in ay heshiiska sii ambaqaadaan oo qodobadii lagu heshiiyey qoraalna u beddelaan isla markaasna ay tallaabooyinka qaar sii hirgelinteedii iyo dabaqaadoodii inay bilaabaan. Marka shirka koowaad ayuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Amina oo marti qaaday ayaa labada dhinac aan ka kala soconay iyo wafud dhinacyo kala duwan leh oo labada dowladood ah qodobadii laga soo saarayna waa qodobada aad arkayseen ee hadda saxaafadda loo qaybiyey sheegaya in waxyaabihii labada madaxweyne ay ku heshiiyeen la hirgelinayo
iyo talaabooyinka sidii loo hirgelin lahaa qayb kastoo ka mid ah. Shirka kan ku xigana waxaa lagu ballamay in lagu qabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo taariikhdana dib looga heshiin doono, maadaama aad ogtihiin dalkan waxaa ka socda olole doorasho xoog leh. Marka in iyadoo ololihii oo gabagaba maraya oo meel kulul maraya ay waqti u heleen inay nala fariistaan oo ay nagala doodaan xiriirka labada dal, waxay muujinaysaa sida uu miisaanka u leeyahay xiriirka labada dal iyo horumarka uu sameeyey iyo sida ay u danaynayaan labada dhinacba in maaragtay heshiis taabagal ah oo isu soo dhaweeyay labada dal oo dhaqaalaha iyo kaliya amniga ku saabsanayn ee dhaqaale leh, ee socdaal leh, ee ganacsi leh, ee tababare iyo aqoon leh, in labada dal ay gaaraan. Waana qaybtii galabtana si waxay noogu dhammaatay guul ah. Fadhiga kan ku xigana waxaan filaynaa oo aan ku ballansannahay Muqdisho inaan ku qabanno haddii ay bayraahdo. Aad ba mahadsantihiin. Viisada arrinteedu waa laga hadlay arrimaha hadda kow lagu bilaabayo waxa weeye oo ugu horeeya in madaxda dowladda ee baasboorka diblomaatiga ku socota iyo shaqaalaha dowladda ee ku socda baasboorka serviceka ah in la hirgeliyo in viisada ay ka qaadan karaan marka ay soo galaan dalka Kenya, airport-ka ay ka qaadan karaan. Waxyaabaha kale oo annagu damacsannahay in aan soo hordhigno oo wada hadallada qaarna bilowdeen qaarna meel dhex marayaan waxa weeye sidii loo fududeyn lahaa viisada dadka Soomaalida ay doonayaan sida ay ku qaadan lahaayeen in ay noqoto nidaam ka fudud sida uu hadda yahay, isla markaasna hadday suuragal noqoto codsiga annagu aan jeedinayno waxa weeye in ka badan caasimada meelo ka badan in laga heli karo si visa looga qaato oo dadka Soomaalidu ay u qaataan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Sidaa arkayseen maanta guddiga iskaashiga ee labada dal Kenya iyo Soomaaliya oo runtii loo yaqaan afka qaraad lagu yiraahdo JCC ayaa maalintii maanta ahayd ka furmay magaalada Nairobi. Runtii waxaa lagu lafaguray heshiiskii labada madaxweyne ay wada gaareen March ee la soo dhaafay. Runtii muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii loo dardargelin lahaa heshiiskaasi. Runtii intiisa badan way soo gabagabooween sida 200 oo naasis ah oo madaxweynaha dalka Kenya ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu aamiyay in 50 ka mid ah bisha September ee soo socota ay hawshooda bilowdaan, 150 kaleetana hadii Ilaahay iraado iyadana October lagu xujiyo. Saas ayay u soconayaan. Sidoo kaleeto waxaa kala meesha maanta lagu heshiiyey in baasaboorka diplomatic service-ka ah sidii hore loo shaaciyey in laga dhigo on arrival, iyadana hawshiisii way soo gabagabowday wax yar ayaa ka dhiman. Inta kalena guddi ayaa loo saaray oo haddii la idmo shirkan maanta dhacay kiisa kale wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho hadii Ilaahay iraado bisha October sanadan aan ku jirno. Bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Kenya waxaan u sheegayaa dalkan wuxuu galayaa doorasho. Barbagaan badan ayaa magaalada laga sameeyaa oo la leeyahay waa la qaxayaa. Dalkii dhibaato ka dhacayso wax ka dhacaya ma jiro. Waddankan dhowr doorasho ayuu hore u soo galay, doorashooyinkaas ayay midan la mid tahay, wax dhibaato leh ma jiraan. Dhowr 40 milyan oo Kenyan ah ayaa Soomaalidu ay wax la qabtaa, wax oo problem oo ilaa hadda anagu aan ognahayna ma jirto, wax dhacayana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay qalbigooda qaboojiyaan, ay isdejiyaan oo wax dhibaato ana aysan dhicin. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa inay safaaradooda ku xirnaadaan. Anagana wixii report ah oo ku saabsan xagga amni ama waynla shaar galeynayna hadii Ilaahay iraado insha Allah ta'ala. Lakin waxaan idiin sheegaynaa wax dhibaato ah oo waddankan ka jiraay ma jiraan, wax waliba okay ay ku dhammaanayaan. Aan iska dayno barbagaandadan dadka isla dhexmarayaan waa la qaxayaa iyo xaggaasaa la aadayaa, wax waddankan Ilaahay idinka iska dhacayana ma jiraan. Dadkan waxaan leynaa si xasilooni ah guryahooda ugu sugnaadaan. Inta codeynayso Kenyaanka Soomaalida Kenyaanka ana iyagana codadkooda hadii soo bixiyaan guryahooda iska joogaan telefishinada iska daawadaan ilaa jawaabta ay ka soo baxayso. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, aan Ilaahay barino inuu waddankan Ilaahay nabad ka dhigo oo doorashadan si nabad ay ku dhammaato.